رئيس الوزراء حكومة الصومالية هي صفير كالدولة التركية يا صومالية يا كلنا أي كوية شان مقالة مقدشة وحديرة دا كوسارين الرمى اللي حريرة حرير كالبا جيسود كاهي اللي بددل حالة دا كجيرتا الصومالية ايدين عيادة الرمى بناء دن نمادة سياسة دا يسيدي اللي حوجين لها ودشقين تلبا دا قرن رئيس الوزراء محمد حسين روبل ايه امباسي دا محمد يلمس وحاه وربحين كسيي حالة قود الصومالية كجرتا سيدا الرمها أباره هي كجواب علنتها أي أباهنتها هي حالة كجرتا دلكا اي الرمها بين آدن نمضى أبارتو أي سبب طيب سيدا كلا وحالة سيدا سو هذا القاضي حالة قود دلكا سيدا دور شدا سعوتا هي سيدا حكومة دا أي كغو أنتها سو أفجريدا دور شدا قلها شعبك يدو الله إلا علينا يو وقتك هوري أوغو هشيه قلها ودا تشيق خرن waxaa sidoo kale rais wasaaraha Roble oo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in saaxiibada caalamka oo Turkigu uu ka mid yahay ay gacan ka geystaan sidii looga jawaab celin lahaa arrimaha bini'aadamnimo ee abaarta baahsanaya sababtay Mahmud Yılmaz ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in dawladda Turkiga ay ka go'an tahay in la xoojiyo ka jawaab celinta arrimaha bini'aadamnimada ee abaaruhu ay keeneen iyo sidoo kale in dawladda Turkigu ay xoojinayso maal gashiga hay'adaha kala duwan sida ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo xoojinta taageerada guud ee Soomaaliya waxa uu sheegay in lama taabtaan ay tahay sara u qaadid iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhaxaysa labada dawladood oo saaxiiba isla markaana uu ka dhaxeeyo xiriir qoto dheer waxa uu ballan qaaday in dawladda Turkigu ay gacan ka geysanayso taageerada ay Soomaaliya u baahan tahay ee la tacaalida abaarta iyo samata bixinta ama u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen waxaa sidoo kale uu bogaadiyay dadaalada xukuumadda iyo dowlad goboleedyadu ay wadaan ee dhamaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya taas oo sheegay in Turkigu uu barbar taagan yahay ilaa laga xaqiijinayo xoojinta dimuqraadiyadda Soomaaliya Cabdi Cabdisibe Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland